maanta oo taariikhdu ay tahay 18 bisha saddexaad maalin arbaca waxaanu astaynay inay noqoto maalin dadkoo dhan ay ka qayb qaadanayaan heerarkiisa kala duwan nadaafadda caasimadda galmudug ee dhusmareeb. Marka waxaan rabaa halkan uga mahadceliyo ka qaybgalayaasha hawshaas oo runtii si cajiiba noogu dhacday, iyagoo runtii ay sida ugu badan ama ugu ballaaran ay ka qaateen ardayda iyo macalimiinta iyo maamulayaasha hogaaminayay, booliska, saxaafadda, xaafadaha qaybahooda kala duwan, iyo dadweynaha dhammaan oo aan hadda saaki qof hartay aysan jirin. Marka runtii hawshaas si fiican noogu qabsoontay, waa hawl bilow ah nadaafadda magaalada ah. Waxaan rabnaa magaalada inaan qurxinno haddii Ilaahay yidhaahdo, xaafadaheeda qurxinno, jidadkeeda qurxinno, magaalada sida ay qaabka ay macnaha waxa waaye fayaalahoo dhan aan maaragtay magaalo qurxoon aan ka dhigno. Runtii magaaladan magaalo wanaagsan ayay ahayd, magaalo amnigeedu wanaagsan yahay weye, laakiin maadaama ay nagu soo socdaan marti aad iyo aad u culus oo calamasaarka madaxweynaha u socdaan, waxaanu rabnaa dadweynahoo dhanu inay dhan walba oo magaalada hadday nadaafad tahay, hadday ammaan tahay, haddii ay nooc kasta ay tahay, dadku inay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan mar labaad u mahadcelinayaa ka qaybgalayaasha hawshan iyo warbaahinta oo runtii si fiican arrintan iyaguna qaybtooda uga ahaa. Dhammaantii waa idiin mahadcelinaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaahay yeela maalin kastoo ku habboon. Insha allah waa aan iskugu yeeran doonaa, hawshaanna waa wadaynaa. Waa hawl hadda diiniyanna sax u ah oo nadaafaddu waa iimaanka barkiis, sidoo kale waxa waaye waa caafimaadka ummadda. Mar kasta inta qashinku kuu jira cudurku kuu jira, mar kastoo qashin kaa fog yahay cudur waa kaa fog yahay, mar kastoo qashinku daris kula yahana cudurku waa kula daris. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan qolo walba inay gurigeeda iyo hortiisana ay nadiifiso, meelaha shaarica iyo ummadaha meesha ka dhexeeda dhammaan aan isugu imaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.